موضوعي maanta wuxuu ku saabsan yahay waaqaca Soomaaliland ka taagan haday noqoto sixir bararka maciishad bararka iyo abaaraha oo soo noqnoqday xukuumadda hadda talada haysa iyo moogananteeda iyo ka hadal la'aanta waaqaca imika taagan sida ay wada ognahay walaalayaal waxa jirta shacabki Soomaaliland waxay u go'een abaaro dad iyo duuyo midna ma jirto yaano taas bedelkeeda waxa jirto kale in dadka qaar ay abaarahaas u dhimanayaan biyo la'aan iyo baad la'aan sidayno ka wada warqabno xukuumadu waxay diyaarinaysaa barnaamij ay u bixisay barnaamijka itusoo taabsi oo ah barnaamij ay ugu tala galeen inay shacabka abaareysan mushaakilaadkii dhibaatooyinka haystaan ay ugu bedelaan indhasarcaad kaasoo ah iyo borobagaando waxaan soo jeedinaynaa xukuumaddu inay shacabkeeda u tudho oy u soo jeedsato oo ay isha ku hayso sixir bararka taagani wuxuu salka ku hayaa shidaalkii oo qaaliyoobay taas waxaa sabab u ah qaaliyowga shidaalka shirkad Trivagora oo ah shirkad ku sifaysan corruption iyo musuqmaasuq shirkadaas waxaa si gaara oo kooto loogu xidhay haamihii shidaalka shirkadaasi maadaama monopoly noqotay oo iyadu keligeed ay gaar u noqotay shidaalkii waxay sababtay markaas in dadkii kale ee shidaalka iibin lahaa ay iyada keligeed kooto loogu xidhay kootadina waxay sababaysaa markaasi in iyadu laga qaato waxaynu ognahay shidaalkii wuxuu sababay cuntadii buu sababay oo wuxuu sababay basaskii buu sababay marka soo shidaalku qaaliyoobo baabuurtii iyo gaadiidleydiina price-kii way qaaliyeeyeen cidda culaysku ku dhacayaana waa shacabka taa bedelkeeda markii shidaalkii qaaliyoobay maciishadana way qaali garowday waayo cid kasta oo samaysa ama cunto samaysa wax kasta shidaal lagama maarmaa weeyaan marka waxaan soo jeedinaynaa in shacabka loo tudho cidda culaysku ku dhacayaana waa shacabka golaha wasiirada waxa weeye waxaan u soo jeedinaynaa maadaama abaare ba'an ay jiraan inay mushaharaadkooda u haneeyaan oo ay ugu deeqaan dadka abaaruhu saameeyeen ee dhibaatadu saameysay ee dad iyo duuyaba go'day xukuumadduna way iska indhatiraysaa dadka abaaruhu saameeyeen inay ka hadalkeeda waxaa kaloo dhaliil weyn soo jeedinaynaa ninka ah hay'adda aafooyinka gudoomiyaha waa Faisal Sheikh oo aad moodo inuu moogan yahay dhibaatada taagan iyo abaaraha dadkii ku dhacay waxay ahayd maadaama kaydka raashinka loogu talagalay markay masiibo soo timaado in dadka loo gargaaro oo loo tago oo loo geeyo dadkii maanta iska daayay dadkii waxay cunaana ma hayaan abaaraha dhacay raashinkii ma hayaan biyo ma hayaan baad ma hayaan dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin xukuumaddana iyadu mas-uuliyad ka saarantay inay dadka u tagaan duruuftoodii waayahoodii naftoodana ogaadaan Soomaaliland maanta dhibaatooyinka waaweyn ayna haysto waxaa ka mid a dalkiina sixir barar baa loo joogi laayay magaalooyinkii oo sixir barar iyo maciishad barar ayaa loo joogi laayay miyigii iyo meeshii loo bixi lahaa ee xoolaha iyo waxa weye baadkii biyihii lahaana abaar baaba loogu bakhtiyaya xukuumadduna way iska indhatiraysaa waxay ku mashquulsan tahay wax aan shaqadeeda ahayn oo aan hadda taagnaba xukuumadda ku mashquulsan tahay xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa shaqadaa inay gartaan oo dadkaas ay u idman ee cashuurtoodii la ururiyey inay u geeyaan oo loo tago waxaynu ka warqabnaa laba maalmood ka hor madaxweynuhu casuumaddu sameeyey 200 kun oo doolar lacag ku dhow dhow ay ku baxday lacagtaas waxay ahayd in dadka loo geeyo oo biyo loo geeyo oo laga warhayaabay ahayd sidaynu ka wada warqabno golaha wasiiradu waxay ahaayeen kuwii mushaharkooda u jari lahaa cashuurta dadka laga soo ururiyey dib ugu celin lahaa ay odhan lahaayeen waxaan mushaharadeedii u haneynay inaanu dadka abaaraha iyo biyo la'aanta ay hayso ayaabaanu u haneynay inay dhahdaan bay ahayd taasina way seegtay waxaanan ugu celinaynaa aan u soo jeedinaynaa annagu haddaan nahay axsaabta mucaaradka waxaanu diiradda iyo tooshka ku haynaa waa dhaliilihiina dhaliishana waa dhaliil muuqata waxa weeye waa beri sacaba laguma qariyo war dadkii ku noqda oo ka war hela oo biyay u baahan yihiin oo baad bay u baahan yihiin berin cod baad ka doonaysaan weliba kaaga daranay dadkii intaad wanjasheen ayaad kulmiyo hafarteen oo tiraahdeen
برنامج ليرادو يتسوي تفسي أو نمط ليرا أن تطلع كو خرج كريسين 1 مليون دولار كددو باتر هذا نت فيديو كصادو تان سكولة إيميلها ميجا بيل آتو هايزو أبار تهدو بنا إيه واحد صار صور تان دتك حفيز ده كشقينا يا دخاتير تصادو ورمانا دخل هذا صدا حقيقة طايها أصادو بنا إيه ميلها هو وراكسنا قروح ده بدل لحفيز ده نصادو أو يتسوي تفسي بات كو قرتين وعقلية ده ما تضلك كتلسا وعقلية ده قرون ككبدة عقد قبل كصال intay soo duubtay garoon yar oo key private ka ahaa roog ahaan inta soo duubtay tiri way tusoo i taabsi iyada oo laas caanood iyo tog dheer iyo sanaagna iyo saraarna biyalaan iyo baadlaan loogu baxtiyeeyo oo dadkii iyo xoolahiiba uu baxtiyeeyaan aqliyada maanta dalka ka talinaysa waa ta ina leh wasiirkii ganacsiga oo shaqadiisii ku fashilmay oo halkan jooga oo intu wasiirkii looga baahnaa inuu ku kor joogteeyo maceeshada iyo shidaalka iyo nolosha gudaha suuqa wasiirkii looga baahnaa inuu marketka tul istaago oo uu duruufta iyo danta iyo xaaladda soo arki la doori ayuu wasiirku xafiiskiisa u fadhiya AC ba ku baxaya gaadhigu wataana waa 80 kun oo dollar gaadhigiisa 80 kun oo dollar hadii la iibiyo dadka abaaruhu naafeeyeen ee masiibooyinka haleeshay ee dad iyo duunyo baad iyo xoolo aan midna hayn wax badan bay ka tari lahayd aqliyada maanta dalka ka talinaysa waa aqliyad noocaas ah golaha wakiilada waxaan soo jeedinaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan la ugu yeeraan oo ula kulmaan wasiirkaas mar ma aha laba ma aha saddex ma aha dhaliisha waa sheegnay waana tilmaami doonaa kana aamu sameeyna shaqadeedana waa taa golaha wakiilada waxaan soo jeedinaynaa in wasiirka kula xisaabtamaan dayacnaanta shaqadiisii xil gudasho la'aan ayuu wasiirkaasi ku suntay wasiirka ganacsigu wuxuu ku suntay yahay xil gudasho la'aan xilka looga baahan yahay shaqo kale uma inaan diran inuu xafiiskiisa AC-gu ku baxo oo uu isiraahdo dadku waa kula weydamid habartii docdeediyo degalkay ku nooleyd daruuruhu ku hooreen dadba wada helmoodo daad wararaca bay tiri hadduu wasiirku isleeyahay sidaan adigu aad tahaad ku joogto baa dadkooda yahay wasiir dad iyo duuyo waa ma jirto way baxday waxaa kaloon is u soo jeedinaha wasiirka biyaha ood moodo inuu ku mashquulsan yahay xafiiskiisa iyo bajajkiisa iyo xafladaha magaalada inuu ka qayb galo uu ku mashquulsan yahay wasiir shaqadaadu ma aha inaad hoteelada intaad mikrofoon qaadato aad ka hadasho laakiin shaqadaadu waxa weeyaan dadkan biyo la'aantu u dhimanayaan ee haraadka u dhimanaya eed biri adiga oo cod ka dooriya ku noqon doonto inaad u tagto duruuftooda dantooda iyo waayahoodaba inaad hoos u eegtaabay ahayd maantao kale shacabku waa kala garanaya qofka danta dadka u ah ee nasteexa u ah ee u damqanaya ee sidaan u hadlayna uga hadlaya iyo dadka iyagoo shalayna u codeeyey codkoodiina siiyey maantana la odhan leeyahay waan maxay ku sugan yihiin dadkii waxaan u soo jeedinaynaa booyadii biyaha ahayd ee 60 kun ahayd maanta 80 kun bay maraysa baskii 2 kun lagu raacayay 3 kun buu maanta maraya qofkii suuqa joogay ee dhibtaasi haysatay ee dhibta ka damqanayna waa danyaraha iyo shacabka weeyaan cidda maanta loo baahan yahay inay dantan iyo duruufahan isdul saaraan wax ka qabataana waa cidda xalka haysa shacabkuna way garanayaan dadka aqoonyahanka intellectualkana way garanayaan si waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynahana madaxweyne doorashada xilligeedu ku qabo 5 sanadood ee lagu tijaabiyey 5 sanadood waxay kaaga dhammaadeen annagoo dhaliishaadii tilmaamayna dhaliilahaagii isbarkan yihiin wax ka qabateena ma jirto xukuumaddaaduna waxay noqotay xukuumaddii ugu tayada yaray golaha wasiirada waxay noqdeen golihii wasiirada xukuumadihiina soo maray kuwii ugu tayada yaraa keliya wasiiradu waxay aaminsan shaqadoodu inay tahay axsaabta mucaaradka u jawaaba war axsaabta mucaaradka ma jawaabi kartaan axsaabta mucaaradka shaqadoodu waxa weeyaan waa dhaliil iyo toosid idinkana waxqabad baa laydinka baahay anagu waxaan leenahay war arrinta sidaasay ku fiicantay idinku kuma fiicnid inaad anaga noo jawaabtaani waxqabad inaad ku jawaabtaan la taaban karo ayaa loo baahay waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay duruufaha gobollada haysta khaasatan gobollada bariga duruufaha ka taagan hadda waxa weeye waa duruufo aan isha laga qarsan karayn weeyaan calageeba ninkii 100 neefu dareereeyeen maanta inaan wax allaaliyo wuxuu hayaa aanay jirin biyo ma hayaan baad ma hayaan waxaanu u jeegaynaa xukuumadda war mas-uuliyaddu idinkayda saarantay kullukum raca wa kullukum mas-uuli can ra'yati qof kastaa waa mas-uul qof kastaana mas-uul wuxuu ka yahay cidda la raaciyay buu mas-uul ka yahay madaxweynuhu waddanku mas-uul ka yahay wasiirku institutionka uu qaabilsan yahay hay-adda uu qaabilsan yahay ayuu shaqadeeda leeyahay waxaa looga baahan yahay markaa wasiirku inuu yidhaahdo waxaan qabtay dadka iyo waayahooda iyo duruuftooda inuu dib loo eego waa muhiim
waxaad moodaa xukuumaddu shaqadeedii iyo activitygeediiba inaanay caasimadda dhaafsanayn. waxaan u soo jeedinaynaa marka kan war waxaa laga qabto war dalkii xaalad adag buu maraya, xaalad aan u baahnayn ka hadal ee wax ka qabad ah ayuu dalkii maanta maraya. waxaan u soo jeedinaynaa oon u soo jeedinaynaa war caqligu ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo. dadkii meel adag buu marayaa, miceeshadii meel adag bay maraysaa, shidaalkiiood koota ugu xidhee shirkada traafic guureysa iga lafteed meel adag buu marayaa, noloshii dadku meel adag bay taagantahay. miyi iyo magaalo labada midna isma dhaaman, labadiiba dadku baaba'a buu taagaya. dadkana idinkaa u dhaartay kitaabka jaamacaana waxaad gacanta u saarteen, dadkii dalkabayna daacad u noqonaysaan baad mas-uuliyadda qaadeen, dad gacanta saartee waa taa. waxaan idiin soo jeedinaynaa oon idiin sheeginaa war dadkii ka warhela, war dadkii ka warhela. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.